Today is not 1st July. I don't know why you're celebrating. You're all liars. You just come here with a swagger and you're lying. Today is tomorrow. It's not today. You're all liars. You're all liars. This is BR, the one and the only one. I added him on Facebook and he stole 3 women from me, so I ignored him and deleted him. Are you ready to laugh now? Yes. Are you ready? Yes. I cannot hear you. Yes. Will you go to commercial break for a minute? Are you coming back? Waxaan ku faraxsanahay inuu waa ninkii labaad oo igaraaci karo stand-up comedy. The one and only. Afar luuqadood ku hadla: Faransiis, Talyaani, Soomaali iyo English. The one and only. Hope you can. Thank you very much, thank you very much, thank you very much. And waxaan soo wadnaa sheekooyin badan. Sheekadan waxaa la dhahaa lama kala xanaaqaan. Waa la isqarxinayaa, waa la isgalayaa. Ciyaalka xaafadda ka faa'iidaysta gabdho badanaa jooga lambarada ka qaatay in la guursada la rabo Soomaaliya la badiyo. Cunugga xumaa awey, cunugga xumaa caanaha u dirsada, balaay Allah ku rumeeyo. Wariyaa jeclow! Kaa wariyaa! Surwaalka ma ka dhamaaday ma all green naala hata jeer ay furaana ay soo baxay balaay buu dhacday aana fur guud kala isku roonaadaya dad ummada Soomaalida la keenay wadankan laba nooc waay qof la soo dhaqsaday iyo qof la soo daahay marka aana fur guud waa idin fiican yahay ayaalka caabada fur istaama ka wada tiin waday ogaa furaana horeya furaana babsi هاي سكول كارو يا هاي سكول كمعلي يا صبري ABC ABC يا ABC يا ها ABC وريا ملعك تيد وحاسا كو قالت ABC ABC انجليزي ما ورما اي ما ABC سا ABC مش انجليزي مراكم كوان وح حاد وقام بلاتلي وريا يا تنا مين مات هاي مركبة هاي مركبة مات بحلا مركبة سوقات صعب مكروفن كاين تاو قاعد زعلي على كل حال صومالي محمد خصل كاتب بالابرا are you guys ready اخياري واحد جرتو ايفون 5 كو حكو جرو قفتو الله هاي سيري سيري صومالي انتقي اف صومالي كو هذا شاه Nahed Siri, you were a black good out. I'm okay. What's your name, Siri? My name is Siri. You know that I got it. Somalia will lay your life. Baritan Lesame, Wahalo Ogadi, Somalia, nuclear Nesame, Sunny, so Lavakun is it. Wahanorena, what the Kutan Bayo or nuclear Matakana Samesto, what the Gura is Tamal. Abo Kamila, Kamil Sawira, Kamil Kaswaya. والله بالله تعالى يلا نون حريستو أخيرا واحد كشة كنا هنا سيد الله عز وجل حافظة سومالي اللي يدقينه حافظة لا تام قشة كعما كورنا وتكتوا هدا دقنت هاي سان لويس يو هاب كن سنع عزو هدا دقنت هاي هي اللي بحلال العالا اللي هي سمني أبلس هاي ما تام إيرين بري هدا دقنت هاي سكشن إيدا هالشيء وحار راستي قول عصف بالنسبة لدادك انت يا المعادة شاني كبتين كوريا راستي أبو هدادك انت يا سيدي حاسد بقدر دير عياري عن روفة كجرتها كوريا عرب كدادك انت يا رال أنا تي ويدا الله شاي سيمبول هدادك انت يا سيكل بادرة تي أبو نوت من يابرس هدادك انت هاي Thank you. نوت من يابرس هذا انت قف اريد انت كان من ديك اللي سي تو انا قف روجستري او تان هذا انت كان عندي مشيت واي كولومبيا هاي هذا انت كان اي اي هاي هاي سي تاعي يقول خطا خطر اصلي من التانك هذا انت كان بسكليتي او تا هاي هاو ار يو جود هاي اي سوير هاي وات ار يو دوينج توداي هاي نيبر يا رب انت تابو هذا انت كنت هاي هذا انت كنت هاي
guryahan oo kaarmeelka soo horjeedo mar dhowaan naag uu sugtay jiqay kaa dhigtaa waa lagu furay single father tahay abo richfield haddaad degan tahay shihaad iyo waxaa ku jirtaa cayaar iyo waxaan loo joogin qaybta ku xigta waxaan ka dhigaynaa nin soomaaliya afrey hargeyso afrey xayo afrey xamar afsijuw soomaalidiina waa ogtihiin meesha ay joogaan markaas ay ka tirsan yihiin haddii joogaan kenya waxay ku leeyihin mamba huda baryaqo shilmi muto kenya ciyaal sijuw gacanta ha taagaan mimuto kenya ay ku leeyihin sacuudiya ku arkay ya xabiib asalaamu calaykum wabillahi towfiiq ana carab ina ahlillah wa ina ilahi raajicuun Carmela Quarque, what's up? Bro, how you doing, man? I'm from America, Kule. What I am, the head of the Qumati, I can't, I just can't get out of the way. GBS, I'm going to go out Sunday. And Somali, I'm going to go. Madame, I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. Taxi, actually, my address is out. Madame, address is out. I'm going to go to the house. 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 marka soomaaliga wuxuu ku leeyahay camal waxa uu socotaa oo kale Burnsville saaxiib socod hor u soco balaay allah ku guuridi X19 barrin waxa naga bixis X18 muwaalantaadi waxa ka qaldan asagoo feelay jir mar horan dareen iimaanka lagu hoggaadi aan X19 wada tartanay ku bahas indhoo la taadag aragahay ee ma qabto asagoo sujuu ajiro bilow ka badii adi hor u soco moqtaadi kablo faraxan qaraabanay waxa sheegay moqtaadi hore hor u soco bilow adi moqtaadi maxaa waadi asagoo afray waqooyi ajiro wariyaha wariyaha inaad ogaalo markaan sanahay laba balaay kugu dhacday hor u saaca hor u saaca asagoo waxa jira afkura jira boosaaso boow ilaahay wajiga ay lumin ay lumin boow ilaahay wajiga ay lumin shaqada ku xigto maamo qaraabo aanay waxay tagtay meesha immigrationka immigrationka markay tagtay ah waxa la dhahay hi how are you kaasa la hooga wariyaha u sheegay qabiilkay hi how are you DJ Jalal wuxuu dhahay waxa ka tagtay qaybta ray xamarka GPS ka abo iska saaca waa ku baryaa iska saaca waa ku baryaa misaajid ka marona mu tukay wa dafe tariku salaad okay qaybta ku xigto qaybta ku xigto shaqada ku tabay soo yaalay ka dareemay aad iska dhig wariya urugi awal baaga u tir ka wariya xurugkanna waxaan ku nacay surwaalkan wall green moo ka dhamaado iyo shaatigan wall martiga waraa iwar alxamdulillah ficna wada inta maqna maxaa samays skoolin barnaay nagaroba aroos shan garoba ka wada nagaroba aroos ya shan garob inaaga magacaadu isoo tiri ay bibi ay bibi sitay sitay ash house ash house ah ash house hay darjanis shahr janis ay amo ay amo about a dad about a dad wa dama war le mar wada hay wax ku dhalan asha kan bitti bidaat le hal dash wallahi la ya wala ay edo wa hello edo gudi bidaat la ku ana alo ma ma ti wariya wa ha wa kana wa kana wasta ana alo ma waxa ku dhaya wariya maana hada ilaada wala shay meesas ku jirto waa caloosha sankeela full time waay mar dhow soomaaliya ku cali waa walaal soomaaliya ku cali waa sigsiina jira maxaa